kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu baaqay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Khayre xilli muran adag uu ka jiro arintaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhowaan maamulkiisa uu u samayn doono Ra'iisul Wasaare iyadoo maamulkii ugu horreeyay ka tirsan federaalka Soomaaliya ee yeesha Ra'iisul Wasaare uu noqon doono maamulkiisa. Curyaamiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo qaar ka mid ah ayaa la siiyey gaari curyaan iyagoo sheegay in arrinta ay aad ugu faraxsan yihiin. Urur ay leeyihiin Soomaalida waddanka Sweden oo lagu magacaabo Isbahaysiga Soomaalida ayaa kulan u socday muddo 2 maalmood magaalada Stockholm lagu soo gabagabeeyey. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Turkiga ayaa ku hanjabtay in haddii ay joojin waayaan dalalka midowga Yurub dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku hayaan xukuumadda Ankara, in Turkigu uu fasaxi doono 3 milyan oo qaxooti ah oo u badan Afghanistaniyiin, kuwaasoo uu u diri doono gudaha Yurub. Magaalada Mosulna weli waxaa ka soconaya dadaal lagu doonayo dadka ku jira burburka duqeymihii ka dhacay galbeedka magaaladaasi in laga soo saaro guryaha, iyadoo Mareykankuna uu qiray in halkaa ay ka dhaceen duqeymo lala beegsaday dad rayida. Iraaqiyiintuna waxay sheegeen ilaa 500 oo qof dad gaaraya in ay ku dhinteen duqeyntaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan.